الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaanu maanta halkan kulan ballaaran ku soo dhaweeyneynaa Orlando International Airport Stockholm madaxweynaha mustaqbalka dhow iyo marwadiisa Ferdus Maxamed Roble oo aanu leenahay ku soo dhawaada Stockholm Sweden caasimadda Scandinavianka musharaxu waxa uu ku mari doonaa booqasho hawl ah qaarada Yurub oo uu ka soo bilaabay Finland maantana uu noogu yimid halkan Stockholm oo ku sugnaan doona muddo weega isagoo ku sii kala bixin doona safaradiisa wadamada Yurub intooda badan halkaas oo uu ka sii ambaqaadi doono xidhiidhadii u socday hore haday tahay wasaaradaha arrimaha dibadda ee waddanka aan joognay Sweden haday tahay baarlamaanka Sweden iyo haday tahay wadamada kale ee EU-daba kulamada xidhiidhka ay hore ula soo ka sii ambaqaadi doono u yimi halka waxaan leenahay musharax ku soo dhawow Sweden oo aan qabo inaan ahay markii ugu horeysay aad timaado oo ilaa iyo madaxda waddankan haday tahay baarlamaanka haday tahay golayaasha deegaankuba ay aad iyo aad de ku garanayaan oo xidhiidh toos ah lahaydeen waxaanu halkan isugu nimid inaan kugu soo dhaweyno musharax adigay marwadaba soo dhawow waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay iyadoo waqti adaga u soo horay waqtigooda siday u soo dhaweeyaan musharaxa waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baan u mahadsantiin hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya u soo wareeg somtel